saaka ana isugu ki yeeray ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in aan ka falceliyo ama cabbiro aragtidayda ku saabsan shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye beryahanba la hadalhayay. Sida aan hore warbaahinta ugu sheegay, waxaanu sharax u ahaa jagada guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Waxaan u caddaynayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye, shacbiweynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damcaygiina waa halkiisii. Shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga kulmiye ee madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo isagoon cidna kala talagelin, wax waraaqaa oo aanu gudbisnay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda. Sababta ugu weyni waxa weeye, shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban madaxweyne Muuse Biixe Cabdi. Uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo. Hase yeeshee, waa meel iyo munaasibad lagu dooranayo nin dooran. Marka ninka la dooranaya waa madaxweynihii, waa guddoomiyihii xisbiga, isagaa shirka jeel garaynaya, isagaa ergada soo xulaya, isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya, dowladdiisi iyo wasiiradiisi iyo xadaafiiraheediibaa imanaya. Marka sawirka uu leeyahay waa ka ay runtahay. Markuu kaa yahay, waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin, ka dhex loolamin, kana mid noqon milxiis, markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya mid. Madaxweyne Muuse Biixe Cabdi wuxuu cagta u saaray xisbiga kulmiye dhabba cagaag leh oo ku dhisan kelitalisnimo iyo kelitoocsi. Wuxuu ka duwey xisbiga kulmiye tubtii uu ku soo caarnaalay ee ku dhisnayd kala wadaagga, isu tanaasulka, tuuraalaha iyo tawfiiqda. Waxaa mabaadida tiirarka xisbiga kulmiye u ahaa, waxaa madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu ku bedeleen hal kudhigyo aan dhaafsiisnayn: looma baahna hebel, ha iska tago, sidaan u galay ma arkayseen, muxuu ahaa, iyo loo joojin maayo, iyo wixii la mid ah. Madaxweyne Muuse wuxuu ka tallaabsaday si badheedhana, si cadna u buriyey xeerkii xisbiga, xeerkii iyo habdhaqankii xisbiga kulmiye ee ku saabsanaa madaxweyne la doortay inuu baneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Xisbiga kulmiye waa xisbiga keliya ee yeeshay laba guddoomiye iyo laba madaxweyne. Madaxweyne Axmed Siraayo markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 2010-kii wuxuu baneeyey jagadii guddoomiyaha xisbiga kulmiye. Arrin uu iska jeclaaday madaxweyne Siraayo oo keligii ku maamuusay Muuse ma ahayn, arrin Muuse Biixe xoog iyo xeelad Axmed Siraayo kaga qaaday xisbigana ma ahayn. Waxay isfaham iyo xeer reer kulmiye ay gaadheen ayay ahayd. Xeerkii noocaa ahaa
madaxweyne muuse maanta wuxuu xisbiga gacanta ku hayay isagoo madaxweynaha 3 sannadood oo ay ka dhiman tahay wax yar muddada intaa leegna baadi buu ku ahaa madaxweynaha soomaalidu waxay tahay ammaano kugu raagtay yadaadaad moodaa markii uu 3 madaxa la galayna hanti uu leeyahay buu qaatay markaa xeerkii iyo habdhaqankii kulmiye u jidaysnaa sidaasu u buriyey waxaa jiray nin loodhan jiray weelwaal oo oday u ahaa meesha bartire ninkaasi wuxuu caan ku ahaa danaysi iyo damac iyo ficiltan iyo feejignaan meelo badan bay madaxweynihiina iska shabihi jireen dhaqan ahaan dabadeedna nimankii bartire ayaa shiray waxaa la wariyaari ahayn miyaynu maalin walba dee u dul qaadan karnaa ninku waa nin inala siman waase inoo oday inuu 2 cad keligii isku qaato la geeyo sararta inuu keligii maalin walba qaato wiilwaal miyaynu dee ka yeelaa maya baa la yidhi debi waayaa rag u qaybin 3 nin baa loo qaybiyey waxay 3 ragga ugu sitay way qaybsadeen hadalkii waxay yidhaahdeen ku hore wuxuu odhanayaa wiilwaal buu ku yidhi kii labaadna wuxuu yidhi 2 cad kii 3aad ee ahayd inuu yeelo iskuma heshid buu hootadii qaatay nin fiijigan markuu saa u qaatay buu yidhi mid kale ku darso cad kale dawabaridii mid kalena ku darso waxaan leeyahay hadday madaxweynaha ragga qaarkii ku yidhaahdeen 2 cad isku hayso muusow waxaan ku leeyahay 2 cad iskuma heshid xisbigu waa kii xilkuna waa kii xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaqsiiyey wuxuu yidhi saayid qamaan waxaan masow aabaha iyo magan ka soo gaadhay rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi maso inaanu nahay oo tolliban meerta noo tahay xisbiga kulmiye wuxuu soo maray loolana adag oo dhexdiisa ah muddadii uu gaar ahaan dowladnimada qabtay 7 sano sababaha ugu waaweyn ee uu kaga badbaaday duruufihii iyo damacyadii ragga qoobdii badnayd ee iyo qoolweyntii ku loolamaysay waxaa saldhig u ahaa wuxuu lahaa mustanbeed iyo marjax adag oo ahaa madaxweynihii qaranka axmed siilaayo oo aan ahayn guddoomiyaha xisbiga meesha lagu tartamayna waxay ahayd guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa axmed siilaayo xigaya wuxuu kulmiya kaga badbaaday ninka wax doonaya ee siidhiga haya ee haddana ordaya ayaan dee gacanta hal nin uguma wada jirin waxaas axmed siilaayo wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka raggiisiina isaga isu celcelinayay ama mid ha tanaasuliyo ama mid ha lafaqo ama mid ha ka mas-uul xamid ama haba tartameen sidaasuu kulmiyuhu ku badbaaday ku soo badbaaday waxaa intaa dheer xukuumaddii kulmiye way guulaysatay waxqabad badan bay xaqiijisay waxaa sabab u ahaa waxay u gacan baxday howlihii qaranka ayay u gacan baxday xisbigiina hoggaan gaara iyo haldoor gaaraa joogay oo u gacan baxsanaa maamulkiisa 2 gamacood baanu ku kala wadnay wax oo isqooranaya oo iscaawinaya oo istaageeraya maanta waxaa muuqata in hal gacan wixiibay isugu tageen madaxweyne muuse iyo xukuumaddiisuna ay wixiiba iyagu ay horumarkii qaranka iyo howlihii adkaa ee hafiyey hafinayay ay kaga mashquuleen xilidar gooyin xisbi hebel loo jawaabo hebelaya waxaa laga sa wixii oo dhami saasay noqdeen waxaan ka maqlaa mararka qaarkood iyagoo leh kala saaridda iskumhaynta laynoo qaatay waa ragaan
kusala waa rag aan xeerarkii iyo habdhaqankii xisbiga isha ka lalinaya waa rag waaqaca dafiraya weeye raggaasi sidoo kale madaxweyne muuse xuse badheera uga baxay ballamihii iyo heshiisyadii siyaasadeed ee uu la galay waayeelka iyo waxgaradka taageerayaasha xisbiga kulmiye doorashadii ka hor doorashadiisii ka hor meel fagaara ilyartu isqabatay uu ku ballan qaaday inuu markuu hadduu jagada madaxweynaha ku guulaysto uu wareejin doono kursiga taana waa ka baxay haddii uu madaxweyne muuse u yaqaano xariifnimo iyo xiniyo caddaan been la sheego iyo ballamaha siyaasadeed oo laga baxo waxaan leeyahay hoggaamiyaasha wanaagsani waxay u yaqaanaan habdhaqankaas dhibxumo weyn iyo dhimasho siyaasadeed wuxuu yidhi ninkii loodhan jiray Winston Churchill ra-iisul wasaarihii Ingiriiska dagaalkii labaad ayaa halku dhig buu leeyahay caana in war you can be killed once but in politics you can many times dagaalka mar baa lagu dhintaa buu yidhi siyaasaddase marar badan baa lagu dhintaa waxaa intaa dheer dad muslimo baynu nahay oo ilaahay subxaana watacaala rumeeyey ilaahay subxaana watacaala markuu la hadlayo dadka ilaahay rumeeyeyna waxa uu suurat lmaa'ida ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud kuwii iimaanka laga helay ilaahay rumeeyeyow ballamaha urfiya ha gashaan ballamaha iyo ahdiyada siyaasaddu waa ka adag yihiin ballan laba qof gashay waxaanan ka hadlayaa ma ahan muuse biixi madaxweyne muuse iyo maxamuud xaashoo ballan galay oo aniga wax lay ballan qaaday maaha waa wax ka weyn waa habdhaqan iyo ballan iyo ahdi iyo heshiis siyaasadeed wax aniga gaar meel ii yaalla ama aan ku doodayo le anaa gaar uu ii ahaa ma jiro raggan ka mid ahaa oodha iyo qowlweynta kulmiye loola mid doonto ma ka mid aha waxaanse ka hadlayaa si guud baan u hadlayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim dadka muslimiinta ahi waxa u xeeray waxay ku heshiiyaan waxaan leeyahay halaad nin ku baratay ma xuma soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninku siray kuma dilin balse waa kuu digay madaxweyne muuse hadduu ballamaha iyo ahdiyada siyaasadda sidaa fudud uga siibto waxaa isweydiin leh sida loo rumaysa siduu u aaminsan in mar labaad loo rumaysan karo waxaase yaab leh hoggaamiye aan qowl iyo qorshe cad lahayn waa arrin weyn oo isweydiin leh towsta iyo tabaalaha xisbiga kulmiye ku habsaday kuma eka intaa qura ee madaxweyne muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii kulmiye ee tin iyo cidhib midnimadiisu sababtay inuu kursigii dalka u sarreeyuu maanta fadhiyo saalo loo saaro xisbiga kulmiye wuxuu ahaa xisbi ballaadhan degaano badan taageero ku leh xulufooyin badan ka kooban xirfad iyo xikmad badan gashay isku hayntooda aan iska iman iska soo lugoyn meel kale qabtaan waayin laakiin laga shaqeeyey oo lagu tabcay mana aha madaxweyne muuse ka keliya ku tabcay waa looga tacab badnaa rag fara badan baa uga tacab badnaa waa uga tacab badnaa xisbiga raggii noocaa dadkii noocaa ahaa madaxweyne muuse iyo maamulkiisu markii ay xilka qabteenba way qaybiyeen waxay ka dhigeen wax laga kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe
halmaan yareeyada inaan maqashay ay dhigiina ku cusbay ragga soo saaray baar baan kulmiye habeen u ololayn ee muuse la shaqeeya maanta gacan yaryaasha u ah qaar baan habeen u soo dib jirin qaar soo shaqeeyana waa jira waxay bixiyeen kulmiyaha cusub iyo ka hore dadkii soo halgamay ee aan xilalka iyo xukuumadda ka qayb gelin waxaa loo bixiyey kulmiyihii hore ool fashinka ahaa iyadoo laga faanayo dadkii nooca ahaa madaxweyne muuse farshaxan kuma ahaa isagu faalinta dadkiisa iyo ixtiraamka fikradaha ka dhanka ah balse wuxuu farshaxan ku yahay ficiltanka iyo kala fogeynta dadkiisa waxaa halkudhig ah halkudhiga baa jira la yidhaahdo two things two things define you laba ayaa ku sheega oo kaa markhaati ka ah your passion is when you have nothing dulqaadkaagu wuxuu markhaati ka noqdaa markaanad waxba hayn your attitude when you have everything dabeecadahaagi iyo dareemadaaduna waxay ka markhaati kacaan markaad waxayso marka markuu ninku hogaamiyaha yahay habdhaqankiisu dan wuxuu muujinaya markaa dadnimadiisa ayuu muujinaya madaxweyne muuse wuxuu si qaawan ula dagaalamay dowladdii dhistay ee uu garwadeenka ka ahaa saaxiibkii axmed maxamed maxamuud siilaanyo ee aan aniguna ka mid ka ahay waxaa hubaal ah kulmiye waxaa lagu doortay barnaamij siyaasi ah waxqabadkiisii hore ee xukuumaddiisaas baa u shafeeca qaaday waxaa kaloo lagu doortay barnaamij cusub oo labaad oo muddo xileedka labaadana kulmiye dadka ayuu ka yimi haddii dowladdii kulmiye ahayd dowlad aan popular ah aan sumcad lahayn oo ummaddu ka kalsooni qaadatay oo nacday lama doorteen kulmiyihii muuse biixi madaxda u ahaa xaqiiqdu waa sidaas waayo labada xisbiga mucaaradka waxaanu kaga duwanayn annaku annaga waxaa nalaga xisaabinayay maxaa qaba kulmiye muxuu qabtay toddobadii sano iyo muxuu qaban doonaa iyagana waxaa laga xisaabinayay oo dadku dhegahooda u raaridayeen muxuu qaban doonaa waddaniyo xisaabta adaga ee ah maxaa kulmiya soo qabtay iyaga laga weydiinay oo ahay taa codbixiyaashu ku go'aan qaadanayeen labada hogaamiye ha kala duwanaadeen hase yeeshee xisbigu waa xisbigii uun mabaadidiisuna waa isku mid markii doorashada aanu ka baxnay waxaa madaxweyne muuse iyo maamulkiisu u dhaqmee noola dhaqmee waxaanu ku wareejinay dowl iyo dal midaysan iyo dowlad habaysan oo xilwareejin shay weliba qoran yahay oo wasaaradihi shaqaynayaan oo dakhligii socdo oo shaqaale hal bil mushahara aan amaahi ku maqnayn raashinka ciidamada amaahna lagaga lahay wax weliba sidooda yihiin qalin iyo warqad weliba isdul saaran yihiin ayaanu madaxweynaha ku wareejin isku dowladna waa isku kul xisbina waana waxaa bilaabantay muddo dheer oo laba sano ah halkii ay wax ka qaban lahaayeen iyo himiladii naloo doortay waxay ku mashquuleen caydii iyo xantii iyo xasaradii iyo ximintii xukuumaddayadii hore mar qura hadda nalagama maqlo ma ahayn macnaheedu inaanu baqaynay macnaheedu ma ahayn inaanu bilaa damiir nahay laakiin waxaanu sabir iyo dulqaad iyo waayeelnimo ayaan waan ka waaya aragsanayn iyaga waayo dowlad baanu soo marray dhibta dowladnimadu leeday baanu garanaynay iyagoo dee rag layl cusuba bay ahaayeen marka runtii raggaas xukuumaddaa ku jiray habla iyo ragba waxaan ka markhaati kacayaa inay dhexda marada ku xidheen
guure iyo gabal carruurba ay u shaqeeyeen xisbiga kulmiyihiisa u guulaysan lahaa la-aantoodna waxaa runa boori fagaaray ka warsheekootaaye inaanay muxuu ahaa xisbiga kulmiyihi aanu madaxnimo ku guulaystay hoggaamiyaha aanu wadnay iyo haldoorka ku xeerani 10 saac bay seexan jireen ragga iyo hablaha xisbiga ee xukuumadda siilaanyo ka midka ahaana labada habeennimay seexan jireen 5 way isu shaqantay jireen salaada subax markay tukadeen waxay muujinaysaa walwalka iyo walbahaarka iyo mas-uuliyadda iyo culayskana saaraa cidda culaysku saaraa iyo assignmentka adagi annaka yahay waanu ka walwal badnayn musharaxa iyo raggii la joogay raggaygii caan ka ahaa iyo hablahayagii waxaa nalagu abaalguday xan iyo ximin iyo xasarad dalkii bay boobeen waxbay dhaceen waxbay qaseen war hadda haddii wax la qasay ama haddii laynala xisaabtamo laynoo fiirsado wixii waxaa soo bixi doontaa waxaynu ku loolanay wixii qaranka una inay ahayd in laynagu eedeeyo taas unbaa soo baxaysa madaxweyne muuse markuu musharaxa wuxuu odhan jiray road modelkaygu waa axmed siilaanyo maalintu kursiga ku fadhiistayna isagii raggiisi wejigaasa yeesheen wax kale ka odhan maayo anoo tiimkaygu hadlaya hadda anigu iska hadli maayo anoo ka hadlaya xukuumaddii aan ka midka ahaa dhammaanteed waxaan leeyahay tacabaydhe maantaba hadduu timiri caayaayo tola-aandhe raggii aan tiirka qabadsiiyey ya taana intaa baan ka leeyahay raggii aanu dhisnay hoggaamiyihii aanu dhisnay iyo raggii dhismihiisii wax ku noqday waxaa nooga xan iyo xasarad wanaagsanaa iyo nooga xan iyo xasarad yaraa kuwii aanu u arkayay inaanu dowladnimadii ku muquunin aanu gacanta ku hayay yaa nooga dareen iyo niyad wanaagsanaaday oo nooga xan iyo xasarad yaraaday waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiina xaashin in liban kaa xistiy xumihii waa yaa gabaygaa salaan carabe baa leh kii horena waxaa leh cali jaamic habiil colaadinta iyo ciilqabku kuma ekaan intayadii xukuumaddii ka mid ahayde waxaa la colaadiyey madaxweyne muuse iyo maamulkiisu waxay la dagaalameen taageerayaal badan oo xisbiga kulmiye ka mid ah oon xil xukuumaddaa hore ka hay deegaano badan oo laga soo doortay oo siiyey cod duufaan leh ganacsato ku dhiigbaxay ayaa lala dagaalamay oo maanta wada calacalaya beenaale rakhaatigiisu fogeeyaa la wadoogi waxaa arrimahaasi ay ka dhabeeyeen hadalkii madaxweyne muuse biixi uu ka yidhi madasha haldoorkii doortay ee guusha soo hooyey isagoo aan 4 bixin lana gardaadin guushiisii halkuu uga mahad celin lahaa ku yidhi fartiina ayaa dhexda ka qaniini doontaa taas uunba caddaatay taas uunba caddaatay maaha waxaan ka hadlayaa dareen maxamuud xaashi ah waa dareen reer kulmiya xogogaal baanu ahay suuqaan mara hadduu madaxweyne muuse meel kaga xidhan yahay oo uu yahay maxbuus maamuus leh madaxweynuhu waa maxbuus maamuus leh maamuus oo qudho madaxweyne oo dhanba anigu galab iyo habeen waxaan la fadhiistaa kuwii wax doortay waan dhegaystaa deegaanadaan marar tagaa marar badan baan khajilaa oo aan waxaan ku jawaabay waaya xaqiiqdu waa sidaa ninkii qumane qoorta loo suray waa isaga iyo yeelkii ee qiimayn kari waaya halkaa waxaa ka muuqata madaxweyne muuse iyo maamulkiisu inay ku guul daraysteen xisbigii doortayna inay isku hayaan isla markaana ay ku guul daraysteen doorashadii markay dhammaatay haarihii iyo boogihii iyo qaybsankii ummadda somalilan ku yimi waxaa waajib ku ahaa inay daweeyaan oo ururiyaan oo xantadkii doorashada biiyaan lagama sugay in cabdiraxmaan cirre iyo faysal waxaa laga sugayey madaxweyne muuse qarankii qaybsamay
maanta oo saddex sano doorashadii kale inagu soo dhowdahay sidiiba u qaybsan yahay. Waxaanay ahayd in laysu soo jiyo xilkana cidda guulaysataan. Bal xabaadhiisiibaa qaybsan maanta xisbiga kulmiya. Marka ninka xisbigiisa hogaamin kari waayey, isku hayn kari waayey, qaranna isuma keeni karo. Taasuun baa caddaatay. Intaa markaa ku soo ururiyo, waxaan jeclayna dhowr eray oo kale xuso. Maalin dhaweyto waxaa issharaxay maxamed ibraahim nin kale qabyo tire, waxba kaga fogaan maayo, ma rabo inaan hadal badan ka galo, waayo shirka qiimayntiisaan muujiyay anigu, saasaan u arkay. Isna wuu soo taabtay, waxaan sheegay yuu soo taabtay oo caddeeyo markhaati u dhacay. Waxaan maqlayay rag leh wuu iska ciyaarayay qabo, musharax rasmiya ma ahay. Waxaan leeyahay raggu si kasta hayso hayo, hayso xoqo, laakiin inuu aad isugu talax tago ma aha. Yaa quul walow icduluu walow calaa anfusikum bay laa yidhi, cadaalad sameeya xataa idinka haddaa qof isqabataa. Marka wuu iska ciyaar, nin weynoo siyaasiya oo ahaan leh oo shalay kuwii soo halgamaya, taariikh weyn kule qaranka iyo xisbiga kulmiyaba, in xaajadiisa lagu soo ururiyo wuu iska ciyaarayay. Ninka lacagtii sitay ee jeega keenay ee waraaqihiisii watay, arrintaas waxa weeye waa meel ka dhac, waa meel ka dhac weeyaan. Waana arrimahan laysu turay, waana waxay ka muuqataa waa hogaamin xumo. Taa intaasaan ka odhanaya. Waxa kale oo iyadana aan arkayaa kuraasdii kale oo aan cidna lagula tartamin, madaxweyne ku-xigeenkii oo lala tartamayo, ninka la tartamaya shalay guddiga qabanqaabadu axmed muumin seedna waxay ku reebeen shantii sane inaanu buuxin, wasiirka ganacsiga saajinna waxay yidhahdeen wuu buuxiyey. Dee way iska qaawantay waa waxaynu ka hadlaynay, markhaatibu u yahay dhacdadaas arrimahan ka hadlayay iyana sida taa qabo. Wasiirka ganacsiga xushmad buu iga mudan yahay, ku xadgudbi maayo, ixtiraam buu iga mudan yahay, waa nin weyn oo qiimo leh. Laakiin waxaan ka hadlayaa xogaal, waxaan ahay waaqiimu shahaadata lilaahi, markhaatiga ilaahay dartii fura baa la yidhi. Intaan ogahay baan furaya, sirridaarina waana. Kama waqti foga wasiirka ganacsigu saaje inaa muumisa soo koo waddanka Imaaraadka Carabta ayaanu tagnay annagoo wafdi ah, madaxweynuhuna waa nagu jiray Muuse Biix isagoo markaa guddoomiye musharaxna ah. Waxaanu u tagnay Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, oo waanu ugu tagnay qaliin ka baxay Hudheel. Nin reer Buuraba baanu wada qadaynay, uu ku jiro saajin. Saajin halkaasaanu ka soo hanuuninay oo ka soo kulmiyey maalintaa aniga Muuse Biix, oo isagoo benshan galay, weliba aanu ku nidhi wardaad tan wax ka doonaysaa kaalay, ta dambe haddaad wax ka doonaysaa kaalay inoo naala shaqee. Oo maanta reer Buuraba iyo meesha qalcadda Jibriil Yuunis nala jabi ee kulmiye ka maqan yahay. Saasay waa sanadkii ugu dambeeyey, sidiibuu ku soo dhoofay, ku yimi ballankii fuliyey, kulmiye la shaqay. Marka taasina waxaas waxay wada muujinayaan wax uun dee la iska canta tabanayo. Muxuu ahaa wax walbana waa la isog yahay, dee cidina isma qaldi karto. Ma garanayo madaxweyne ku-xigeenkana dee kursigiisa meeshu waxa iska ahayd madan iska aroosehe, waxa wixii kiisa loo taarget gareeyeyna ku-xigeen hadduu doonayo ragga kalena, dee ku-xigeenka uuba banayn doonaa, waa isaga banaanaan doontaa. Wuxuu ka laalaadaa un waa hogaanka weliba meesha afraad ka joog. Waxaanuna isiri war isna talow boqoladiinii lala dagaalamayo dowladdii hore, ila isna taasuu ku jirayay
سيد علم حال كاسا لغو ما غيبان سيري وعن كو ورورنا يا وعن لاي هاي تاغيريا شحس بيغا كلمية وعن لاي هاي فرين تانان كان قوة قد بنيا وحوية هنية تشابينا وحنو قلينا الدقال أدك أو أينو تبقى قصو علينا نحس بيغي نتبتي صحرا هايت أينو قصو علينا وحان كسو ورورنا يا مدحوين موسى وحان لا يهي اسم رورينتا يا اسم عاشينتا كم وقاتا اسم رورينتا يا اسم عاشينتا كم وقاتا من نقوم دون تميلاد مهادي سو مستقبلك بل سي اينو دورو balse aynu dhowro halka uu ku dhamaado aw ka buubaalkay hoggaankiisa